xildhibaan axmed maxamuud caatay oo ka tirsan golaha wakiilada somaliland ayaa madaxweynaha muuse biixi cabdi ku dhaliilay magacaabista guddiga xuquuqul insaanka somaliland sida warkan hargeysa uu nooga soo dirwariyaheena cabdirashid cismaan shaalco xildhibaan axmed maxamuud caatay oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee somaliland oo waraysi gaara siinayay warbaahinta s b c ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin magacaabidda uu magacaabo madaxweyne muuse biixi cabdi guddiga xuquuqul insaanka ee somaliland waxa uuna madaxweynaha somaliland ku dhalilay magacaabidda uu sameeyey guddigaasi gaar ahaan xubinta ka soo jeeda gobolka sool waxa uuna madaxweynaha ugu baaqay inuu soo celiyo xubintii gobolkaasi u mateli jirtay guddiga xuquuqul insaanka somaliland guddida xuquuqul insaanka somaliland beesha aan ka soo jeedaa waxay ku lahayd xubin xubintaas oo uu u mateli jiray ninka la yihaahdo maxamuud garaad maxamed garaad maxamuud oo noo matelayay xubintaa guddiga xuquuqul insaanka waqtigii baa ka dhammaaday waxay ahayd in sidii dee ay awal baahaan jirtay beelaha loo soo xuli jiray in loo soo xulo oo xubin ka mid ah beeshayada lagu bedelo ama sida xubnaha qaarkood loo soo celiyey isaga la soo celiyo waxaase dhacday in gabadh reer qabo oo reerkayga ka soo jeeda lagu bedelay taasina aanay xeer iyo dhaqan midna somaliland aanay u ahayn dee haddii aynu xeelano oo la yihaahdo gabdhaha iyo ilmadu waa isku mid oo way mateli karaan taa dee waxba kama qabno laakiinse dhaqan reer somaliland uma ahayn in booska reer joogo gabadh lagu bedelo waxaan leeyahay weliba xilliga kan oo xilli xasaasi ah oo somaliland ay ku jirto dagaal ay ku jirto weliba dagaalka ay kaga jirto cirifka bari oo weliba reer ahaan meelaha aqoonsaan aanu ka soo jeedno ah soo noqoshada xubinta tan muhiim bay u ahayd soo noqoshada xubintii hore xilka u haysay maxamuud gaad muhiim buu u ahaa waxaanse leeyahay madaxweyne guddida aada u xil saartay soo xulista xubnaha guddiga xuquuqul insaanku arrinta iyada ah qoyskayga ama beeshayada xubintii ahayd way ku gafeen xubintii aada u xil saartay ee aada hawshaa u dirtay ee soo xulaysay khalad bay ka gashay siyaasi ah iyo mid cadaalad darro bay ka galeen waxaan leeyahay madaxweyne arrinka waa in dib loogu noqda waa in ama beeshii xubintii ay lahayd oo cusbeyd loogu bedelaa oo nin la keena meeshii aqoonyahana ama waa in xubintii hore sida xubnaha kale qaarkood loo daayey waxaan maqlay xubnaha qaar baa la soo celiyey oo muhiim noqdo laga maarmi waayey ma filayo xubin ka muhiimsan xilligan xasaasiga aynu ku jirno maxamuud garaad maxamed xubin ka muhiimsan oo ay garaad saleemaan walaalayeyo aad adiguna garanayso xubin ka muhiimsan oo la soo celin lahaa aduu ma garanayobaan qaba fikrahan waxaan leeyahay markaa xubintaa ninkii soo xulayey cabdiqaadir maxamed xasan oo xildhibaan golaha guursada ah arrintaa dembi buu ku galay adigana wuu kugu khiyaameeyey khalad buuna ka galay colaad beereedna waa ku geliyey mid shaksi oo xubintii meesha soo noqon lahay haddii xubnaha kale qaar soo noqonayaanna taada khalad uu ku galay waxaan leeyahay madaxweyne arrintaa iyada ah waa in dib loogu noqda geesta kalena xildhibaanku waxa uu taageeray hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha khaatumo cali khaliif galeer maalintii shalay ahayd waxaan shirkiga jireed ku taageerayaa shirkii uu qabtay madaxweynaha maamul goboleedka khaatumo oo hore ula midoobay jamhuuriyadda somaliland ula midoobay shirkooda ay ku qabsadeen ascanood aada iyo aada shir aada u qiimo badan buu ahaa waan taageerayaa waxaanan aaminsanahay afkaarta uu qabo madaxweyne cali khaliif in badan oo uu ka hadlay baan ku taageerayaa oo ay ka mid tahay in aanan waxba ka ogeyn tegista dagaalka tukareqeed aanan waxba ka ogeyn sidoo kale waxaan aada ugu taageerayaa oo aan u sheegayaa dhulbahanta weyne ama beerahayga aan u sheegayaa war waxa galowga laga wadaa waa arrin saameyn siyaasi ah mid dhaqan iyo mid bulshaba inagu yeelan doonta war hooy dib ha loo taliyo cabdirashiid cismaan shaalco wararka warbaahinta s b c